waa qurux iyo taale waxa lagu muray mid kala wallaahi waxa lagu murmay dadka kuma taana jareer way ee bimeel way adigiiba aan lagu murmay waa adigoo lagu yeeray alxamdulillaah alxamdulillaah jareer iyo bimeelbo ya Soomaali maho muslimo ya ayaga maanta ba abxaara cuninbo oo haa wadanki ama dambi ka galna xaalad uu taa alxamdulillaah dii jareer iyo ee bimeel iyo leeu sheegabo afatamana timaha xafadaan iska adkaadeen waxa maleeyaan baashi may biyaha dhanaanka Soomaali waa haa sankaan u jeedna isxisdeen kan dad iga sameeyna jiro oo qabilo weyn ka dhisheen maay baraad waxaas ii dhahlay waaye ilaa hadda aniga qof oo dhinacaas kugu tirinaa ma arkin dhinaca quruxda leh lagu tiriyaa dhinaca lagu tiriyaa warbeel taaban baa laa bixiyo zaa yarka ku dhaqno walaal wata ille saaxiibo xamar ma meeshan horta xamar ma midow ku fiicada ku sheegaa lix saac todoba saac bay nima isku socone carview ma jiro baraad meeshan hadda soo afuray jaa sideed di wal dhaafay wal urdu garacitaan iyo fooda walaal ma yada guriga geena caawe mala wallahi idle bil ramadaan lagu jiraa ramadaankan maxaa ka qortay niyo ramadaankan waxa waye waxaan ka qoray waxay tahay horta ee ramadaankan aniga hortayeen maalmihii hore maan inta dambe ma sumeen maalmihii hore maalmaha dambe ha ma sumeen waxaan usaday istaagan ka dhaca afka uur keenay marka dhaqtar walaashay qof aad aad ayuu qaaliya marad dumashida ah dhaqtar ii loo orday marka walaashay waxaan leeyahay qaar laqsiyo waxa waaye dhaqtar ii geysay jaka baa lagu sameeyey waxaa laga helay burad waa tan sii dheeraansa burad waxay ku fiican tahay markii kuwaa loo jirta caadi ah laakiin markii anoo kale adoo baga anoo jooga arrog maanay gaari moodi kari sababtoo ah qabowa madaxa iga dhacay inday xinjiray noqonayaan inaan baakinga kujiro waay ama inaan kuwaal shito kadib aan isku socdo marka waxaa lagu soo sheegay sonkar iyo iyo gaas xun waa laba ujeedad waa gaaska beerka waa lagu sheegay hadda kasta goomankaan lama soo galoo inay maya kan gaas waaye goomanka hadda marka adi aad aan lambar raadinayo kale si fiic markay inaan ama okaalo gista ameensan wax fiiriyo waaye waana calaamadaha sokorta haa marka duxooga digaarisa le adi intiisan kiliyaada ku dhufan haddii mar kiliyaha ku dhuftaan waa bisay u dhaheen marka waxaan dhahay waxaan dadka ordadaan orda ka war intii ilaa ay bagla orda soo laabto dhaha sharci lagu weydiin dil rabu taraafika ka weydiin ordka orda ma buuma hadda gashid kula hadlays bale ma wana qabina war qofka hal xuso ku dhufto wallahi inuu soo jeesanayo uruu ku dhacay uruu faa dhuba wal gariir aan la usoo wada kubinaalo Allah ku caafi inuu Allah ku caafi koode waxaan jeclaalaha niyo meesha Afrika cudurradeeda xanuunadeedana kugu soo yarbateena Mareykanka iyo meelahan caafimaad fariigaana sida uu dhaqsiya badan bal inaad ka wardoontid niyo Mareykan ma fariid u aadaa caafimaad ba Mareykan u aadaa macnaha ay shaqay caafimaad fariiga iyo waan ka rooyin ma wadankan iyo meelaha aan joogno Afrika marka ma lugeyna marka ma yaqaafka ku tagi leedaa shaqeynay sawtiga qabka ta ku jiraan walugeena hata hadii la fahmi hisaab halka u geenaa waxa hisaabiga halka kan raistan way aan ma fahmi hisaab halka fahmi hisaab halka dad badan oo macna kaamirada aan ku jirin oo dhinac gadaal taagan jiraan oo shacabka shacabka ha fahmi hisaab halka ay ka la aan ma lay dhaabi sax ayaga ku wadi karaan hata marakhin iyo amerika ay isku dhimanay ma yarub ma kaaday waxaa igu filan ba inaan turki aado turkina wax iska oo waxaan ku aadi karo dad shaqada aan bilaabo kale hadda moogtahay shacbaankii aan xogo shaqeeyay marka shacbaanku wixii marka aad awl lacagta waa iska dhiibi hadda siyaam after 60 all can shirin after 60 qudaart kumbalad ma tahay maaha lacag soo haray khair laqsi abo ina xisaabtan tabila all kama dee Ramadaan lagu jiraa mootay
marka walow horta waxa waya caafimaadkeeda caafimaadkeeda la isku dhaaf caafimaadka waas ka kaftamaya lacag ma laha hada xisaab la joogay ni horta caafimaadkeeda ahay amiin ya rabbi dadka qarku qosokaas qosla iska arkaan mud laakiin waxa waya hadaa qosmin ya ma oo aan mustamaay maxaa oqonayo maxaa ku soo koray inaa waxa ku soo kordhaysan ha Soomaalidu hal maad ku xiin markaa wani waa caatoob badayaa maxaa ku dhacay AIDS ma ku dhacay qarkood AIDS ma ku dhacay adoo wixii ku soo baxay xisaab isku dhufan raa wixii ku soo baxay ka jar ku dar ah ah ma kaas waa isku soo koobayna ina si cararno warba madam caawdan ama qalis oo absan baa ha madam caawdan aan xanuuno iyo barnaamij iyo dagaaladii Soomaali iyo waxa fil akshay korti idla dagaal wali ma gashaad nee ha dagaal ma gelna oo macnaa isha furunto laanka inta bishad may la kala maran in wuxuu dhahay qorid xabad aku idibe kaliya leeyo hal xaba ah aku idibe sad maxaa sameys bay dhahay aku idibe wuxuu shishka saaru yiri dalas toogo bagi answer turk mhm barwa baha ku soo mo ene u dhaal amal wa dhacay luuga ku dhaal inta ma haa bagi answer turk geegum anta taayada aan waa umalaya laba sambeelo mid madow darbaaxshada kugu dhici jirta iyo wixii dhacdooyada oo dhan in micla ay saameyn ku yeesheen ma dadkan ay asigaaleen darbaax wali darbaax ku dhufan fiir labis ku askartan oo aaway barnaamijyada ku dhigta diinada geerid hal dhinaca u badnaa jira wixii taa ka jirta qaybtan waxa qaybtan waxaan ku soo adeeyna inaa ka maqlo ayay ku yiraa ay waa isku soo koobay baab oo boolis oo ku maqan isku soo koobayna ayay aan maxaa leedahay bulshada bulshada waxaan leeyahay aad aan islaamina ilaahay wadankeena barwaaqo allah noo dhigo culayska saarna allah ka qaado wadanka toosan ummad xalaala waxaan kaloo aad iyo aad aan leeyahay aan la talinaa dhilahay dhalinyarada social media ku jiraan waalayaalow qabiil wuxuu taray malaha wallahi wa billahi wa talaa maantii aad dhimato ee lagu dhaqaayo waxa ku dhaqaa waa in yaro kooban afantena gudka cid kula galis malaha ninka shala qabeel ninku taageeraysay kuma raacay kuma cidna ka miiqaano social media baq akleda marka waxaan dhilahay wadanka sawir fiican laga bixiyo sawirada xun ee laga muujinayo facebook la saarayo ana waxa sidaa social media laga dhaaf sawto ah si dadka ugu farxaan afantena laakiin waxa soo baxay waniyo yaani etiopianki oromadii afka soomaaliga barteen aan soo maleeyo seelta ay oo shaqsiinta aan soo toqof Soomaali oo damir leh ya ma ku dhahay aad ma ku dhahay fiiri ka soo qaado kale anay imeen iska ciyaareyno aan mar waxa waqti qaadanayno aan bulshada la wadaagna facebook aan soo galiya marka mid ay soo caanay wuxuu leeyahay ilmaha xaraanta ku kursi oo xaraanta ku dhasho xaraana ku kursi lacagta ka shaqaysaa xaraama oo soo nikisay isaga laga yaabo inuu waalidkiisa hooyisa abisi oo aflagaaday oo caayo rag badan waxa aan wax la yaab ilaabo laba arimood yaab ila tahay koronto waxaan la yaabay oo adraxmaan aan shuqast inta qabsto ogeed waa hool ku buuxsamay balanka dagtagnaa tigid waxaadi wax la goon kar ma gudaha cirir waay dad aqaan oo dhar ay qaawin yihiin ya aabiga darkay ahabeen ku xigay magribki comedy soo bixinay leen weelay ka cabsada aad baash maxaa ku soo gelay shaqo ma joogo ha waa sheekada Soomaalida lagu yaqaan waa ha maxaa kale ku sidar nin waxaan kale la yaabay aniga ma arkin nin kale caynay ya anuu waxaan islee xogow aan islee niyo shubay ku batay meesha horna oo shubay ku batay horo walaa horna oo gaadashay ilaa Cabdullaahi noona aad u maasan tahay caawa talooyin fara badan ayuu idin la wadaagay aan isoo duciyaan horta wallahi horta ugu sheegay horta inta kulligood ka wasalama asxaabta family sawirka inta jaalkaaga daawato yani waxa way dadka dad badan waxa jira nadiifa oo carabkooda la saaraya oo hadii ku duciyaan ku dhaan Allah ku caafiyo caafinaa maxaa dhahay beruura waa taa aniga aan xanuunsanahay aan sheegay oo wareer jiray maka sirta soo dego sayid abaar qabsana indhaha madowanaay adiga muddo kadib
وتديك مرة دعو مكان فيسبوك صدق مركي أعرف ما دنا أمهد علي سوى ها أمهد علي مكان تذكر حن أنت حن أنت في عن أنت حن آير أنت في عن أيا بدن وعرفها ها أنت في عن أنت حن وحلا أيضا تقول الله سبحانه وحق الله تص أنت في عن وحلا يا والد حلال حلال يدم كده لي إن هو واحد الله يهاي دعائنا الحمد لله إلهي قر ويقبله أنت يا رسول وحلا الله سكرتان لي وصل شيء وكله إنه إله يجدي قو يعني محد وحلي جم حد حال دلينا كنقطة حال دلينا كنقطة المهم كرسي ما أنت المهم أنت راح بحوا بسواي الله عافي ولا ليال برشاد الصومالية بالرمضان هو الوجرة بعد الأفر إن شاء الله ولا لكي أدنى أدوجعشهين وقدر الدعاء إن الله سبحانه وتعالى حنونا ذكر الدوان وعي ودم بيلقص الشيء قاركنا برضا كم يتهاي إنه إله محايشة وكعافيو دعاء وقصك هذا فدو إله إلى هذا أدنى وما سنتقيل أنو حن كلها هاي ما دام هذا أنصاف أفرى الله كعافيو عاف ما تام الله كسيء تاني برامج كان برامج لما ده أنت أني إدلي أصحاب تكلا عندي بقول كل مدونة سيداي نبتكلي والسلام عليكم عليك هم الدوا كده يعني ده ورحمة الشيل موت حد ما حنا إن ما المي هروان صوم عمره لكن أيام ما صوم حد ما داوي صدان أن صوم كر سكرتي جاس كي أنت سكي هيان طاوي حقوده هيان إلهي متقال ميا ها ما يود دريم هيان ما يود دريم قارن دريم الموتة dareemay aan ku igana dad ku dhig kare aniga ne waa somal aniga rabbi asan ku gule ma yata soo soba waxa ay kugu jecel yihiin bulshada boo arunta ay inta badan aan u sheegtid waaye tani inta barnaamij kan barnaamij la mid aan dib ugu wado kulmi doona sida ay nabadgelyo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh